magacaygu waa cumar guux waxaan ka howlgalaa warbaahinta city tv-ga iyo sidoo kale raadiyaha oo ku yaala magaalada jowhar waxaan halkan jeclahay inaan ugu hambalyeeyo dhammaan wariyayaasha saaxiibaday ah ee bahawdaagta aanu nahay ee warbaahinta city ka howlgala kuwa raadiyaha iyo kuwa tv-ga iyo sidoo kale guud ahaanba wariyayaasha kale ee soomaaliyeed kuwa caalamka ku sugan sida ay markaasi maanta ugu beegan tahay maalinta raadiyaha oo dhammaanba loo wada dabaaldegayo sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dhegeystayaasheenna nagu xiran 89 megahertz dhanka raadiyaha iyo dhanka tv-ga oo si toosa online-ka markaasi aad kala socotaan mar kale mar labaad iyo mar saddexaad waxaad leeyahay dhammaan hambalyo magacaygu waa yuusuf bakar ibraahim waxaan ka howlgalaa raadiyaha city f m dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa wariyayaasha ka howlgala soomaaliya maanta oo ay tahay maalinta raadiyaha inta bogga wax ku qorto iyo inta idaacadaha ka hadasha iyo inta meediyaha ka hadashaba hambalyo ayaan leeyahay dhammaan waxaa kaleento mahadcelin gaar aan u dirayaa dhegeystayaasha warbaahinta city f m ee naga dhegeysta 89.5 mikartis sidoo kale waxaan kal iyo laab hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa macalinkayga cabdishakuur cabdulaahi axmed cabdishakuur shaasha iyo sidoo kale agaasimahayga maxamed yaasiin mahdi maxamed aqalfa hambalyo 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 magacaygu waa abuukar cali maxamed waxaan ka howlgalaa raadiyaha iyo tv-ga city ee xarunteeda dhexe magaalada jowhar waxaan maanta halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan wariyayaasha soomaaliyeed ee ka howlgala guud ahaanba geyga soomaaliya sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan asxaabta aynu markaasi ka wada howlgalno raadiyaha iyo tv-ga city si gaara waxaan hambalyo ugu dirayaa milkiilaha guud ee raadiyaha iyo tv-ga city cabdishakuur cabdulaahi axmed shaasha sidoo kale agaasimaha idaacadda city f m maxamed yaasiin mahdi alfa iyo guud ahaanba wariyaasheena kale markaa isla shaqayno hambalyo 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 ayaan idin leenahay magacaygu waa mahad muuse mahadi mahad arkay waxaan ka howlgalaa raadiyaha iyo tv-ga city waxaa maanta aan halkan isugu nimaaday waa maanta maalintii raadiyaha adduunka waana u hambalyeynayaa hambalyo hambalyo ayaan leeyahay dhammaan warbaahinta ka howlgasha gobolka shabeelaha dhexe waxaa sharaf weyni ah inaan maanta ka qayb galo munaasabadda maalinta raadiyaha adduunka oo nasiibkayga noqotay inaan maanta ka qayb galo taasi oo lagu qabanayo gudaha idaacadda city f m hambalyadu lama soo koobi karo balse maanta waa maalin mudnaan gooni ah u leh raadiyayaasha oo idil daafaha caalamka meel walba ay ku yaalaan waan ognahay marxalado kala duwan ayay ku shaqeeyeen raadiyaha ka jira soomaaliya dhammaan saxiifiinta soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa idin salaamaya maanta waa maalinimo oo qiimo leh waa 13-ka febraayo sanadka 2020 wariyayaasha soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaan ayaan leeyahay khaasatan wariyayaasha ku dhaqan hirshabeelle khaasatan magaalada tani jowhar caasimada maamulkan hirshabeelle arka waxaan leeyahay sanad guuri wacan ayaan leeyahay wariyayaasha soomaaliyeed meel walba ay joogaan magacaygu waa sagal xasan maxamed waxaan ka howlgalaa warbaahinta city f m waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan wariyayaasha soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin waxaan idin leeyahay hambalyo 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 assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waa maxamed yaasiin mahdi maxamed eqalfa waa agaasimaha warbaahinta city media group ee gobolka shabeellaha dhexe waxa ay maanta ku beegan tahay 13-kii febraayo waa maalinta raadiyaha adduunka meel walba ayaa looga dabaaldegayaa khaasatan magaalada jowhar waxa ay si khaasa maanta u xustay maalinta raadiyaha adduunka shaqaalaha city f m waxa ay xusayaan maalinta raadiyaha adduunka waxaan leenahay dhammaan raadiyaasha soomaaliyeed ama wariyayaasha soomaaliyeed hambalyo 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 ayaan leeyahay khaasatan waxaan si khaasa uga hambalyeynayaa wariyayaasha hirshabeelle gobolka shabeellaha dhexe degmada jowhar wariyayaasha ka howlgala city f m oo aniga agaasimaha u ahay waxaan leeyahay hambalyo hambalyo wariyayaasha soomaaliyeed waxa ay ku shaqeeyaan dhibaatooyin oo annaga aan wada ognahay marxalada kala dugan ayay soo maraan hadday noqon lahayd dhinaca dowladda iyo dhinacyo kale markii ay doonayaan wararka wax badan ayay u sabraan waxaan codsanaynaa dowladda soomaaliya ama intan hirshabeelle ama maamulada jira gobolka ama degmo hadday noqon lahaayeen in ay u fududeeyaan wariyayaasha markii ay doonayaan wararka
si ay waajibaadkooda u gutaan. Wariyaashana waxaan kula dardaarmayaa in ay ilaaliyaan anshaxa saxaafadda, madaxdana ay kula dhaqmaan si wanaagsan, si wada shaqayn buuxda ay u wada yeeshaan wariyaasha iyo maamulka. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba.